Premier Wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega si ay mar walba kugu soo dhacdo hubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan kalamaan hunguri kuma rabniyo haybad iyo faane marka galay markii loo safteen hadalka tuuriyayno halhaleelna la iskula qabtay hooda leedahay indisaha bilowgeeda iyo hilinka noo toosan inagoon hareer marin wadada heli ogaanteen habka laxanka heesaha markaan dhab u hadafayno dadka qaar hawada kala socday oo hirarka moobeelka xafiskaga dhahbayshow la tahay haaba iyo qaade ma soo oga haraadkii oo dhibkan hawsha loo maro hayaashe han ba jira ka weyn higsi qaanimo han fadhiyalkadiis iyo ninkan hoos warka u dhugane halyeeyada macnuhu dhaadhaco hadafka taageersan hanbaliyada indheer garadka iyo shacabka noo heelan hadii jeerna hiilkiyo ducada nala hareer taagan ayaan ugu helinnoon dartood la harjadeena habeen quramadeenin tixan loo hamuun qabin ayaan kiyo waxan qayb ka nahay hawsha geediga qaranimo si loo helo dangud oo hantoonahay dalab waa halyeey iyo abwaan soo halgamay waaye cadaw noo heshiiyo markuu horor u goodaayo laabta kama godan sidii aar hamaansaday bashir dheer heesaha qarniga kuma halgaadeen waaqlana hargeysiyo berbera kama huleeleen maday waa haliyeena la jiriyo howl kar daacadahe abdullana hidaha kama tagayo heerka maansada hawdiis haa iyo markaan hugunka raacsino ayun bay hulaabti ruux bigu naga hadafaane inkastoo la wada hubo inuu hiba ilaah siiyay hab isaga u gaariyo halkuu shirib la joogaa hadiis eray hanaankii sharciiga lala hareer qaado ama hadafka guud iyo wadada naga habowsiya dhaxtur halisa hawshana qulbo sakeenaya warhankooda qaar hoos u dhiga shacabka noo heelan ujeedada humaagiyo intuu hagaayo mowduuca isaga hoggaanka u hayo hoos ka maamulo hadal meesha aan qaban ninkii kulahankaag maaga horta guuraha iyo canaan hubanti weeyaan adduunkuna halkii lagu ogaay waa ka haajiray hardan iyo waxa dhacay ifkan lama heshiyaan hal daqiiqo la iskuma ogolahan si iyo jiife xageed ay u sii leedihiin waa dhameystiray bisla waxa kale la yiri oo uraar la daahiyo hadal tiradi badan tahay murti la soo habeeyo hufan baa ka khayro Abdulla Waliq Halaray hadal yar iyo hol badan iyo hanuun sanan ba dhaqsa lagu hormaraya warmaday oo qaranka Soomaaliya waxay ka maraysa hayay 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 kasoo kacay hayay uraqla waxa kale la yiri hadhow bay oran layma heesin layla ma halin dubur day helay hooyo isoo raashaga aan heshiinni warbo waayanta loo joojinay kanteeno haadu waa kor daban tahay warbashiir waxa kala ka tagtay holy hanti wadaag waradina farhaano waliba ku tabtay hunu hunu hadal maaha hadal maaha imbiririsi wax arag maaha wax arag maaha aryaada kala maan wax jira horta qareemayso cidna u ee xamayso cidna ka ee xamayso wax kasta oo dadka iyo dalka dibin daabiya ku ahna banaanka isoo dhigaysaahe inta ay dib ku haysa arooto ama xanaaqda iyaday u taale karbono ne wax kaysaha kaheeda waa karahsaya karbono ne wax kaysaha kaheera waa karahsaya abdullah waxa la yiri koox bulshada kadeedkeeda jacal maahan kala maane kashifaaduna wariyeedba waa u kaar aqoonsiye xikmad kulul hadii aad rabtiyo sheeko kala jeeda kaftan iyo dhab aan kala fogeyn looga dhigay kaalmo inta ku karkariyaan ayay koomba ku dariye xageed haa u sii leedihiin waa dhameystiray warwalinka la eray lankii huura huuro hubugda asalooy warmadayo waxa kale la yiri hadal badan bar waa been biyo badan bar waa calow dhirta badan bar waa balal askar badan bar waa finish warwala weyn ismaaciil umar galay xasan sheekh waxay wadaan somaliland ma aqbali karto madaxweyne musabbixina hore u sheegay dee xagaa hee u sii leedihiin waa dhameystiray warwaq la ofeen wasaaradda gaashaaliga shaqo guru wuxuu yiri howlgalo badan oo barakeysan ayay xogo dalku qaadeen hayay misna ma nagu soo fooleediin ahay uli langolo toosan tan langona tuural le taleri warwarka naga dhex gelin la afyanka wuxuu sheegay deegaanka badan ay alshabaab haysteen laga la wareegay wuxuu yiri goobaha soo dhan waxa laga qabsaday cadaw islaamka aryaadaha waa heles war akaadee saa wax u jiraan wah wasiirada ee Lebanon hal iska dara waran ee gaashan ma ahamay warafayanka wasaaradda gaashaaniga shaqabuukar xirtii sheekh Ismaaciil Xadigo kamid yahay barakeysta hadalkiisa war Muuse Bixiye Maxamed Kaahinba wa mujaahidiinta SNM qaranka barakeysana way u soo halgameen yaa ku fududaan in garar maysaane war waaq loo laftirkaaga war hayne taliyaha ciidamada Soomaaliland General Nuuxtaani wuxuu tababar Itoobiya ugu qaaday ciidan tiro badan hada 20 bas oo dheer dheer oo la isdaba dhigan arkayay war hada 20 kooda ma buux buuxeen orbo
idinka war haynin wasiirka wasaaradda beeraha maxamed xayir maaray wuxuu yiri waxa dalkeena ka soo baxay dibadda laga ma keen karo hadda kadib war wixii laqdabada wado dhan miyuu cun qabtay in dhaqaale ku soo roway wari aad dhagan humadii maday arid dibadda gashaanteena walaaga sala ka dhagan ma kore ariga maday anigu waxaan ba yaabo moosiya canba dibadda laga keenay mugga xamar lagu gadeey dadkan waxa digaag u jooga waa aragtana intay ukunta u sidaan war abdullah waxa arkay jay iyo ciid dibadda laga keenay ganacsatada hadda waxa askaanay miyaa ka xishooday war kala maane waxa soo dhibaato haday dalka yaaliin laga ma aamusi kare mucaaradaan nahay loo soo duceeyay warba wixii mucaarad noqonaya soo dareenay fasax ka qaataan in maaha war ilaa iyo hadda shatiga mucaaradka cidani ka haysta sheekh shariif iyo hadda sheekh farmaajanka uga arriyada horta kala maane wax isweydiino ma xume national aidiga la dhahayo waa la bixiyaha oo dadka badi loo diiwaan gelihaayo oo shahaadooyinka la siihaayo inta uu ku dambeeyo waa yaabe arana abdullah dambiles faaruq dadkii weelan inoo dantiyo ka deereen ma dhigi karto war war ma isaan xilliban abdullah kullana wuxuu yiri xasan sheekh waxa uu filaa soomaaliya la fadhiyo waa yeela annaguna yeeli mayna nairobi la fadhina war beenay la sheegnay lang marte iyo ilaa mandeeyda fadhiyo isku war ko managada koran war xilliban kullana jiisi xamar ka horjooga ma inta yimaada bareeriisa ka cadaysto arba walaa ka xishan maysaanayne igraan ba weydiin doontaanin ariga samigaa abdullah waxa uu yiri oo ka taasho ha ku taamine nintegaayo wax ku teereen ka taasho ha ku taamine nintegaayo wax ku teereen war kala maane war ma isine shirki qamista golaha wasiirada raisul wasaaro isoo isla markii Iraq yimid uu gudoomiyay wa boordis naad maas ku dhigne war maday warkan hayga dhex galina shirki golaha wasiirada wax fiican lagu sheegay ilaahay run ha nooga dhige waxay dhahay waxa wadooyin casri ah oo horay nuucooda loo arkin laga dhisaya bay dhaba iyo kismaayo dhusuma rabiya garowe balad weynana waxa laga sameynaya wadooyin fatahadaha celiya muqdisho waxa laga sameynaya bulaacadooyin markii roobku doob dhibicdiisu meel ay martayba la waayo hadda warkaas ma rumaysan kartina wax macquula ma idin leeyahay shifo ma dhigi kartin warbis la warkaas waa fiican yahay inuu fulayo biyo aan ku laqamaysi karta ariga bislaw isheega afuf arku deer ee ku deer bay dhawmaysan ka jareysan arbo garowe balag weyn waa laga dhisaayaa hadda maxaad bay dhaba ku diideysaa war wala weyn mashariicda kale igir iska wadataan ma wax naga siisaan ama naxtiraaftaan war waaqlow lama eeran gashal goosati karsiinka man isku kooyaysa hayay war madayo balbiyab war ma isiina madaxweyne xashiq maxmuud arbacadi wasaaradda gaashaaniga tagay matalayaashi oo xilka ka xayuubiyay ariga dalab oo ma haso adigay ku xanuuneh fanbaal xil raad saad aheer arbo saakil cusuban soo wada meesha banay amu yiri hayay war diyaarada Soomaaliland lagu weeraray ayaan wada amu yiri war markaad waalin jirteen waa warka naga qasine madaxweyne wuxuu talayaashi ku canaantay dagaalka la shabaab in loo jibaaro war hadaba tiilaha dagaalku sidan waa ku socon waayo waxba la kala shaandheynayaa ma sidii saali ilaah la iskaga qarta jaxsiyo bislaw salaadaysay ku qabtaa loo tukada war garba buuxa garoomay xidiga doqomo goombaara walle inaysan Soomaaliya ku yareyn hayay taasina meel kasta ma ka jirtaa war waqlo han ugu baroor darsan adu waxaad haysataa nuux taangi saqadi durbad dabagale iyo qaar kale oo badan na war intu ba go'cha aday ku fashilmeen war madaxweynaha Kenya shacabki banaanbaxay markaa la hadlay wuxuu yiri arintan wadamo shisheeya ka dambeeyo hayee William Ruto amu xaqaayo ula soo jeesan rabaa he Cabdulla waadiga laftirkaagaan war hayne madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa leeyahay nabadoonka geeska Afrika wuxuuna dhaxdhaxadinka dhaxwadaa leeyahay madaxweynaha Eritrea siyaasa fowrki iyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle hadii uu ku guuleystana biladdi Abiy Ahmed iska khasaariyo Nobel Peace Prize ahayd banaanka cadi u taala na war markuu Eritrea Djibouti ka dhex shaqeynayo mu Muuse bixi leh shiyo baa hadda Muuse soo dani kama dhowa war Sheekh Shariif ka sii dhow war kala maanay siyaasadad ku waalateen waxa finaalka ciyaaraha Euro Europe ka dhacaya wada jooga waa Ingiriiska iyo Spain hadda hadayna dhacayaan marka Argentina iyo Colombia xaqiiqsa Latin America ee finaalka isku soo baxay ariga America war kama haysiin xisbiga dimuqraatigu waxay dhahayeen oday Biden iska ma celi karo oday Trump oo sharax kale aan keensan wararta kala maanay waxaan idin weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilki abaareen loo magacaabi jiray goorma laga qaaday war muxuu leeyahay war abaarsi dawa laga baxay war war ma haysana wadamadan leeyta waxay dhahayeen awooda dhamaa Ruushka ku dagaalamaya Shiina iska leh waana laga maarmaan in laga hortago arbo wax dhashina Yurub waa ka badan yahay war Mareykanka isku diraya ariga horta Ruushku walaa Yurub ma ahayn xawaalay war Cabdulla maadiga naatay iyo war samaqla jirin war nimay oo halkii wadan ee Taiwan ee ixtiraafay in yar bashiinaha 100 diyaarado dulmarinaya baa la yiri maraakiibtan iyo xambaarsana uu ku wareejiyay baa la yiri ayama Soomaaliland u gurmanaysa ha ila ciidamadii nuxtanka basaska ku raray halkaas ay ku jeedeen ariga Soomaalidu meel kasta joogtaba xaalad dheer waxay maraysa nintii si badayay ka kale duksanaya ani igala doqonsane
Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega